وياي ما يروح بالو بحياه كبدل وياي والله وابيب الله قد توحي بسكوك ده ما انت قراي بفر انا عامل ان سيدك ده قال له روح واحد بدا انغا ير قاضي ما هو حكي دخالها ايوه انت وحبا هدا عرفك كو حجيني والله بحيا ويكون وين البحا دي الهي له ويكون وين البحا وحيه شي سنه لقى قبطه وربحنا دي قولا لو فعلي قد اذا هل كاتك تي ايوم مع عريان لو ركاكين هل كاتك تي مدى بدير ما يبع تاسع عريان لما ركاكين تاضا ما يان يقى وركاكين يو صوب مريطور تاني يدا هدى عمر صوغ هذا بحر السماء يقى يدا ومريطا صوار لما يحيي ay iskula haayeen oo ayagu isku xukumeen in loo kala qaado jaamac siyaasi ah saad iyo dal ariyaab tahay taas wax taagtaagan anigu markayni waayahay waynu ka wardooray waynu ka warbixin baa laga keenay weyn arrinta faqaayuub faqaayuub arrinta faqaayuub warba buura horena waa uud haddana waa ku celinaya wasiirku wuu socday oo beelihii meesha deganaa buu ka baadi kar waaye macdanta mar walba marka macdan la soo qaado nin waliba weel samaysanaya mana soo saari karaanayo haddaba wadeynta laydin soo saarayo marka percentage la laydin ka siiyo boqolkiiba waxay suga shaqaalaha kolli ka meesha deganba ugu badsanay deynta kale way wada leedahay macdanta reer iskama leh waa suguu wasaaradana halmuurina wasiirkii soo dacweeyey war waabaad u ka raad arrinta shirgudoonka iyagu ama cidaa u diro ama aanu tagni anagu aan warka keeno kow laakiin warrintii sheegado wasaaradii waa laga gardaray waarita waariya taa waxay la tahay intaa aan idhaahno arrinta iroogu kulunin maanta waa sidan wafdigiina sidaan idin idhi waynu toddobaad ka baxaa weliba degdeg u baxaa degdeg u baxaa aan ku dao magacowno ilaa berrito hala dhaqaaqo ficil ku dida ilaa berrito aan magacowno weel la baxaa marka taana sidaa insha allah hayro ah ku soo dhabeeyeen anaga warkeeneen guud ahaana nabadgelyadu waa wanaagsan tahay baaljoorana waa nide beelihii wada deganaa maalina isaga u raxaanay maantaanu koob ma aragu ogaga yar halkaasee ogaga ose ismaaciil iyo ursagelina insha allah debay dib badnaan jirin halkaas wey iyagana aan degdeg u galno huruus baa ninkii ka hadlay waaye yaa waddaga kiisi walwalkiisa wuu leeyahay wuxuuse ku daray waana laga gardaray waxle waa la arki doonaa inuu sawirla idinka gardaran yahay wafti degdegaa ruu diranaa sidaa korsoori ku qaba ahlan wasahlan shirkiintaasi inuu wax dhiibo